السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشرح يودن بي إيكونيك سيكشنس وحير بيربولا هير بيربولا صوماليقا وحالة ودها الله وصاب انت بلا من هردع عربان كهر مني عنا إكويشن كهدي أي إكس وهر ريسو إكس تو أي بوستيف تهي هير بيربولا هو حقوق جيسان دونا ميزق يبيدح بيو جيسان دونا لكن إكويشن كهدي أي واي وهر ريسو أو وايدو أي بوستيف تهي مركا هير بيربولا هو حقوق جيسان دونا كر إيه هوس بقو جيسان دونا أنا بلون هير بيربولا هم مركان تسالح كواد ومركا أوريجين كيال إنه أوريجين كيال وحكو قرانيسا X إي واي وح قيميال H إي كي والله سعودة مجران وحان الله دري هايبربوليه بوصهي أو كل مسيا دياه أسيم توتيسكا إكويشن نادو دام إسلاق يدود لا عياشا وقران أي بي قيمياشن رادين إنه أي مروال بوا لمبر كهرة وفوره أي سكوير قراتن باو حلا يكتامل لين نايفو سكوير رود كسار و 2 واي بي وقيمة هلوات أو دنبي بي سكوير قراتن بانين لأي سكوير رود كسار و 3 واي وفي اصلا مركا مركا انا جوجني الليبسيغا اي بي اي باو انا انجلتي لكن ها دايرن اسقاب كاما السنتر كا اورجين كو يالا 00 اي اي وحي هوس تالا اكس او دنك اكس بان ادرك انا او ميديك بديحة 2 ميديك ادرك عندنا وام حي 2 بديح ادرك اغيمياشي اي اغيمياشي بي اتاك بي واي بي هوس تالا ساقد مركا كوري هوس وي واي دونا 3 بان كور ادرك انا 3 بان هادنا هوس ادرك انا كدو حاسمين سا ريكتنجل اما ليدي صور سوق سحر قيمياش اي بي واه قاب كاسان سوق حرنا اذا لا بحريق بان كونياش ليدغا اما ريكتانجل كمرين دونا وا سيمتوديه لو يقان سيمتوديه لا شيغا لا عياش لا شيغا وا كو عغارن ويا دير وحال را لا عياش تن اما سيمتوديه تن ان اي مران كونياش ليدغا سيدو كلا سنتر كان اي مران با لو باين هايبر بلي هي حق وجيس لا ولا سيروا كويشن كان وا هو الرئيس اكس با هو الرئيس سي اوغيد ميدق اي بيدخ وجيسانايا ميدق اندرا بيدخ ay vertices-yadu ay noharay vertices-yadu coordinate-yada ay leeyihiin waa halka x ay 2 ka tahay ama negative 2 iyo 0 halka waxa boosayda coordinate-yadooda iyaga waxa lagu helaa c square garsan waxa laagta a square garsan plus b square laakiin ellipse-ga marka la joogo halka plus-ka ah waxa ahay minus tan laakiin hadda waa plus way a iyo b qiimayaashoodu ku bedbedel ugu dambeeyay waxa ku soo haray positive iyo negative root 13 oo 3.6 ah waa meesha x ay halka 3.6 ka tahay wayna ay ka tahay 0 equation-nadii asymptote-yada inoo haray asymptote-yada equation-nadu waxa lagu helaa xeerkan b over a baa noqota marna a over b baa noqota hadaba b over a sababtoo x ta horaysa waxaana lagu gartaa slope-ka ama tirada slope-kii waxa xustaa waxa lagu yiraahdaa rise of a run oo ah kicidda oo loo qeybiyay orodka kicidan ku bilaabanaa marka kicidda kor yaa iska leh b yaa iska leh oo qiimayaashii b way kor oo 3 ah orodka oo xaggan orodka ana waa maxay waxa iska leh eeda iska leh qiimayaasha eeda way sida b over a baa la yiri marka marka kooban marka x ka ay horeeyso b over a b a qiimayaasha ku beddel waa 3 2 way way labadan marka asymptote ama labadan laace waa kuwa cagaarka ah midna slope kiisu waa positive oo waa kor ka kor u kacayo way sida marka 3 over 2 oo positive ah buu yeelan doonaa kaas x halka kan hoos u degay ee si yaraanay slope kiisu waa negative sawu soo wuxuu yeelan doonaa negative 3 over 2 x buu yeelan doonaa waxa salaalawad markan wayda horeysa equation ka u fiirso wayda hadda horeysa waxaan niri hyperbola wuxuu u jeesan doonaa kor iyo hoos goorayn qiimaha a iyo b aan raadino ee waxaan niri mar walba qiimaha hore halka ellipsiga waa goor wuxuu ahaan jiray qiimaha weyn laakiin hadda sama aha hyperbola goorta joogta a mar walba qiimaha hore way a square garasan ba 16 la x square root ka saar waa 4 بي دو قيمه عندن ب فناينا سكوير روت كسر و 3 واي ا waxay hoos taala way bay hoos taala sida ugu marka kor iyo hoos ba waxaan u durki doonaa in la eeg qiimaha a oo 4 ah kor waxa u durugta 4 sidoo kale hoos waxa u durugta 4 waxa timaada qiimaha b waxay hoos taala x si ugu x waa midiga bidix weeye 3 ba waxaan u durki doonaa midiga bidix midiga soo durug hadana 3 waa maxay bidix durug waxa isku soo xirtaa lay digi ama rectangle-ki isku soo xiri qiimayaasha a iyo b kadibna asymptote-yadii mari waana satarka amaran koonayaasha laydigana ay maraan sidoo kale asymptote-yada hyperbola xagee u jeesanaya hadda dhawayd baan sheegnay maadaama way ay horeysay equation-kaada kor iyo hoos baa u jeesanaya kor iyo hoos baa u jeesanaya vertices-yadu ay noharay vertices-yadu waa meesha 0 ay ka tahay x ta waydana ay ka tahay positive iyo negative 4 boosay baan raadinayna markan boosay xeer baa lagu hirjiray waa soo sheegnay a iyo b qiimayaashoodii waa haysataa isku dardar kadib square root ka saar waxaa ku soo baxay ugu dambeyn positive iyo negative 5 boosay mar walba wuxuu dhacaa kasoo horjeedka
هايبر بلا خبرتها وي اسيمتودي دي كويشن كون رانا تي داي بي او اي هاي لاك تنا دير واي او بي وان اي لو واي با هورسا اما رايس او فرن او سلو كي ايغي رايس كر كي عيد ماركا وخا اسكلا اي او اسكلا قيمياشا كر لو كاي وا قيمياشي اي 4 كان اي وي مثلسا هلك قيمياشن حق اوردكا اي كي عيد انا هين وا بي قيمياشي ويس او اي او بي بالي كو بدل ماركا كان بوزيتيف كا وخا اسكلا اي كر كاي كان هوس سو دغينا نيجاتيف كو يلنا نيجاتيف او 3 اكس بو يلنا waa ka kala nawa maxay wuxuu yelanayaa inay tifki weelanayo waa salaaka oo ka duwan yahay kuwi hore waa marka hyperbolaha aan online origin ka waxaan u garanaysaa x iyo y ba qiimayaal bal la socda waa kan negative 3 iyo positive 2 horeen horta center kan raadinayna center ka waa qiimayaasha x iyo y la socda way waa 3 iyo 2 qiima x waa 3 calaamadaha ka bedelayna kaliya qiimaha waydana waa maxay waa 2 ay xaqiiq ka imaadeen qiimayaashaas way center marka d3 ay tahay macnaheedu waxa weeye halka x ay 3 ka tahay wayna ay ka tahay negative 2 oo barta center kale ka ina ay ibiina raadina ee waa soo sheegney waa qiimaha hore waa 4 ee square garaysan ba 4 leg square root ka saar waa 2 b waa qiimaha dambe b square garaysan ba 9 square root ka saar waa 3 way ee 4 taa waxa hoos taala x sidaa marka xaqi x ba loo durki doonaa centerka dhinaca x oo midigii bidix ah waxa ka durugta 2 2 centerka waa ka barta blue-gan midig waxa ka durugta 2 5 baa tagaysa maxay 3 baa tagnay 3 baa tagan tahay hadana 2 bidix u durug 1 baa tagaysa way qiimayaash b mu b way hoos taala sida ogeed kor iyo hoos baan durkeena maxaa durkaysa marka centerka oo halkana oo negative 2 halka kaga beegantaa waxa kor u durugta 3 negative 2 baa tagan tahay kor u durug positive 1 baa tagaysa way negative 2 tagnayd centerka hoos uga soo durug negative waxa imaanaysa 5 waxa imaanaysa kadib waxa isugu soo xirtaa rectangle kan isugu soo xiri jirnay qiimayaasha a iyo b kadib asymptote-yadii ama laacayaashii mari waxaanu haray hyperbola xagga u jeesanaya x maadaama ay horreyso midigii bidix u jeesan doona fuusayadan raadinayna boosayga waxa lagu heli jiray xeerkan lagu heli jiray a iyo b qiimayaashooda waa sidaa ku bedbedel waxa ku soo baxay root 13 maadaama tahay markan centerka ma yaal maadaama centerka aanu online xeerkan ku helisaa h plus ama minus c oo dhaysa waa marka x ta horeysa waa xeerkan lagu helaa h waa maxay h wax kale ma waa qiimihii x ta oo 3 ah waa ka boosayada coordinate kooda halkaas uu noqonayaa asymptote-yada inoo haray equation-nadooda waxaan ku helaynaa marka centerka online hyperbola xeerkan lagu helaya b iyo a qiimayaashooda waa haysanaa ku bedel k qiimaheedu wax kale ma aha waa negative 2 ga kan weeye istan qiimaheeduna maxay waa 3 ga weeye kuba bedel x minus 3 na waa qiimihii kuwa sheek lafteedii weeye 3 oo baa b oo baa sababta u noqotay maxay tahay maxay ila qiimaha kor loo kacay baa b ah qiimaha la ordayna oo ranka ana waa qiimihii ama qiimayaasha a weeye su'aalahan labaad waa markaan origin-ka online isna laakiin muxuu kaga duwan yahay equation-ka si fiican u eeg equation-ka waa maxay ma qorna si standard-a waxaa la rabaa meesha u dambeysa ee hadda 0 inoo ah inay noqoto 1 waxaan sameynaynaa marka waxaan sameynaynaa equation ga dib u xalinaynaa wixii y ah dhinac aan soo xijinaynaa wixii y waa maxay dhinac aan soo xijinay wixii x na waa maxay dhinac aan soo xijisnaa negative 63 isna dhinaca midig baan u wareejinaa marka waxaan sameynaynaa factoring baan sameynaynaa wixii y ah la marka ay wadaagaan ma dibadda u saarinaa onayna 9 dibadda u saar meesha banana waxaan gelin doonaa qaybta x iyo y 4 iyo 24 4 waan dibadda u saarinaa 4 kan calaamadeedu waa negative way negative 4 hadaan dibadda u saarno waa ka halka 6 ka xagga ka yimid 24 waa 4 loo qeybiyay 2 da tan xagga ka timi 18 ka waa 9 loo qeybiyay kadib waxaan sameynaa complete square complete square ka wax kale ma aha way da qiimayaashooda fiiri term kala ama tabiixda labaad waa 2 way 2 laba u qeybi kadibna square garee 2 oo laba loo qeybi waa 1 1 square gareesan dhankan ku dar waa wixii dhinaca bidix lagu daro waa in dhinaca midigna lagu daro oo 63 ga wixii qaybta lagu sameeyo halkana waa in lagu sameeyo aan sameynaa marka 1 square gareysan kaliya kuma dari karno maxay 1 ka square gareysan 9 baa dibadda kaga dhufsan saabay dhanka midig waxaan ku dari doonaa 1 square gareysan oo lagu dhuftay 9 1 square gareysan waa 1 1 times 9 waa 9 way saabay xagga 9 ma ku dari doonaa marka labadaas la isku dhuftay waxaan halka ku dareynaa qaybtana complete square ku sameeyo iyadana x-yada taamka labaad ama tabiixda labaad ba 6 laba u qeybi waa 3 3 square gareysan ku dar halkan 3 square gareysan ma mudan waxaan sameynaa halka midig iyadana 3 square gareysan oo lagu dhuftay 4
حاجه كده 3 سكوير جراس 1 9 9 تايمز 4 نوا محي و 36 لكن 4 كو حلو سو على نيجاتيف سي او نيجاتيف 36 بعدن كاس حان كده راينا يا بوزيتيف ما هذا معناته ان امريكا شو شدي قيبته تن و امو قيبته ما محي وحي و واي 1 سكوير كي ولاجي هلكنا محي اكس 3 سكوير كي ولاجي انت غورتا سو سو تردرتو اكلا جديرتو او دنبين وحا كو سو هري دونا ساتسيس وحن لما نشأ أضم بسوين أنه تاون ساتسيس لما رفع سيدا وقدين عوالبا ساتسيس وقايبي قايبو البحوم قايبين ناي ساتسيس ويسوقي قايبو مارك ناين دي ساتسيس اللو قايبيو هلكا هوس باو حكو هردونا فور ايه دي فور ايه ساتسيس اللي سوقايبيو هوس باو حكو هرين ناين باكو هرسا واي ساتسيس ساتسيس وقايبنا وووو ايه حسامين دانا مارك ويشن كان هادي روح اقرين يسي استان بادا سيدا يدان كسي شمعين بانا waxaa la soo deegaynaa soo qaadanayna equation ka hore standard ka qornay center kan raadin doonaa marka hore faqiimayaashi x t y la soo jeeyay coordinate x 3 buu noqon doonaa coordinate kan 1 buu noqon doonaa calaamadan baa bedelaysa kaliya sida center ka inta wa meesha x ay 3 ka tahay y ay ka tahay 1 waa barta ay a b qiimayaashan raadinna a waa qiimaha hore iyo soo square garaysan baa intaas ka saar square root waa 2 way b waa qiimaha dambe soo square garaysan baa intaas square root ka saar waa 3 way a waxay hoos taala markan way saawgeed marka waxaa loo durqay kor iyo hoos centerka laba kor uga durug labana hoos uga soo durug laba kor uga durug 3 waa tagaysa maxay la wanba taagnay laba hoos uga soo durug negative 1 maansa b waxay hoos taala x saawgeed waxaa loo durqay doona mid iyo bidix saddex mid uga durug saddex bidix uga durug waxaa taagnay 3 saddex uga durug xagana 3 gadaal soo durug oo maay maansa rectangle kiisu soo xir qiimayaasha idina asid toodiyadii mari maadaama equation kan ay way u horeeyso koy hoos u jeesan doona hyperbolayaasha way koreyas hoos ay dan raadinayna waxa lagu helaa xirka wa soo baratay ku bedbedel waxa soo baxay waa maxay root 13 way maadaama way ay horeeyso markan calaynahay sida waxa lagu dari doona ama laga jari doona k h qiimaha waa 3 kan k qiimihiisu waa maxay waa 1 ka way way boosay ee koordinaatiyada waa maxay baraha si noqonaya waxaan aragay asymptotiyada tan equationada ee waxa ku jira xeerkan baa ku jira a over b soo to layr wax kala ma aha a over b waxa loo yiri maxay qiimaha kor loo kacay waa qiimayaasha a way qiimaha la orday ranka ana waa qiimayaasha b way y minus k waa y minus 1 kaas x minus h na waa qiimahan x minus 3 a b na waa ku bedbedelna oo tusaalihii saddexaad waana kii u dambeeyey weye marka waxaan la siiyey centerki iyo vertices-yadii mid ka mid ah iyo boosayadii mid ka mid ah oona centerka iska jiraynaa centerka waa meesha x ay ka tahay 4 y ay ka tahay negative 2 ee vertices-ka uu imow waa halka x to ay 6 ka tahay ee y-duna ay negative 2 ka tahay focus-ka waa meesha x ay 7 ka tahay y-na ay negative 2 ka tahay maadaama focus-ka uu mid u jeedo hyperbolaheena waa maxay midig buu jeesan doonaa inta u dhaxaysa centerka iyo vertices-ka waa qiimihii a weeye centerka wuxuu ku beegan yahay 4 vertices-kana wuxuu ku beegan yahay 6 6 ilaa 4 2 weeye macnaheedu taa waxa weeye a waa waxa lay tahay 2 waaye kasoo bilow centerka ilaa focus-ka kan isna waa qiimihii c weeye waa 4 ilaa 7 macnaheedu waxa weeye c baa waxa lay tahay 3 maxay la 7 ilaa 4 3 weeye soo jiraan a c hadda garatay b waa naga maqan laakiin a maadaama aan haysano a had qiimaheeda in la eega hadaan bidix u durugno waxaan helaynaa vertices-ki kale 2 waa tagaysaa marka qiimihii c maadaama aan haysatid 3 in la eeg dhinaca bidix u soo durug oo center ka soo durug 4 baa taagan tahay bidix waxaa wadaa 3 u soo durugto waxaa imaanaysaa 1 focus-ki kale halkaas ku degmayaa waaye marka aan raadinno marka qiimihii b waxaan naqaanaa c isku wargarasa inaan inta la eeg tahay b ma hayna laakiin c qiimaheeda waa inaan ku bedel c qiimaheedu waa 3 hadda isku wargarayso waa 9 a qiimaheedu 2 hadda isku wargarayso waa maxay 4 b qiimaheedu waxaan ku helnay labadaas oo la kala jaray b isku wargarayso waxa la eegtahay 5 b waa waxa la eegtaa marka root 5 su'aasha qaybta labaad waxay ahayd waxaa qortaa equation-ka equation-keenna qaabka kan u qormay x minus h sababta x loo hormariyo maxay tahay maxay tahay hyperbola wuxuu u jeedaa midiga bidix midiga bidix goosta u jeeda macnaheedu waxa x taa horeysa weeye h qiimaheedu centerkan lagu soo siiyey qiimaha hore waa h qiimaheeda qiimaha dambe negative 2 gana waa maxay waa k way a waa hayna b na waa hayna square garee on kaliya qiimaha a marka square gareeso waa 4 root 5 hada square gareesana waa 5 hada bilaa tawfiq